كوحدة ريال مدريد ايا سرا حالة وقصو بحدي وريق استيد دمات كجاميو ليغ كدي مركا يهالي يبر كتبتين ليفربول او لوقتي لبادي وريق اللي حيطو بانك مرتبكو عالتن تيغ برنابيو واحد تاني لمعين اتهاي ان لوس بلانكو ساي كوحدة انجريس كاكو حال سوقدي لبادا اللوغ اي وريق اللي حيطو بانك اللي حي اللبا يدو بيسي امو دالي يقول كعاوة ريال مدريد كوبا دي ساي قايبتو هراي عيارتو واحد يهيد مدحي سابدان يدو لبادا كوحود باي فرصة دواوين ابورين لكن labada gool haye ee Courtois iyo Alisson ayaa waa dar dhigay goolhayaha Liverpool waxa uu sameeyay laba badbaadin oo waaliya mar waxa uu faraha foodooda ku bixiyay kubad ganta lahayd oo ka timid Camavinga taas oo ku sii dhacday birta goolka waxa uu sidoo kale fursad gool oo fashay ka beeniyay Vinicius Junior goolhayaha Real Madrid isna mashquul ayuu ahaa ugu dambeyn Real Madrid ayaa hoggaanka ciyaarta qabatay waxaana goolka guusha u dhaliyay Karim Benzema dadaal kasto ay Liverpool bixisay waxa uu noqday halbacaad lagu lisay iyadoo ay uba badhigeen faa'iida Real Madrid ciyaarta waxay ku soo dhamaatay hal iyo eber oo Los Blancos ku garaacday Liverpool iyadoo kooxda Portugal ay ku soo baxday xasuuq 6-2 oo ay u geysteen kooxda Liverpool dhanka kale kooxda Napoli ee ka dhisan ariga talyaaniga ayaa markii ugu horeysay taariikhda u gudbay wareega istaad dhamaadka Champions League iyagoo gool muhiim ah ka gaaray kooxda Frankfurt kooxda kubadda cagta Chelsea oo kamid ah kooxaha ugu magacaaban maamulka weyn adduunka ayaa waxay ka dhawaajisay inay qaban doonaan afur wadareedka ayaa waxaa loo qabanayaa muslimiinta ku nool waddanka Ingiriiska isagoo ka dhici doona garoonka Stamford Bridge ee kooxdan iska leedahay kooxda Chelsea oo ay Soomaali badan taageeraan ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee muslimiinta garoonkeeda ugu sameysa afur wadareed bayaan ka soo baxay kooxda Chelsea ayaa waxaa lagu yiri Chelsea ayaa afur ku marti geli doonta Stamford Bridge xadda 26-ka Maarij iyadoo qayb ka ah bisha barakeysan ee Ramadaan Khalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ماتكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها